munaasabad ballaaran oo ka dhacday howlka shirarka ee online ee kana soo qayb galeen qaar ka mid a musharaxiinta puntland, siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabaddan ayaa ahayd ujeedkeeda inuu ku dhawaaqo cabdidaahir maxamed yuusuf yey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka puntland. waxaanu musharax halkaasi ku sheegay haddii uu ku guulaysto hankiisa doonis ee hoggaanka puntland waxa uu qaban doono. anigoo ah cabdidaahir maxamed yuusuf, inaan u taagnahay jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka puntland oo soo socota haddii ilaahay idmo la filayo in la qabto bisha January oo soo socota 8/2014. waxaan rajaynayaa arintaas inaanu ku guulaysano oo isugu tagno ka wada shaqayno. aragtida aan wadaa waxa weeye mudanyaalay mar weyn sidaad la socotaan, puntland, dowlad goboleedka puntland waxaa loo aasaasay labo hadaf oo waaweyn. labada hadaf waa kan koowaade waxa weeye in inagu danaheenna guud iyo kuweenna gaarka, inagu markaan reer puntland nahay danaheenna guud iyo danaheenna gaarka aynu ku qabsanno oo ku maamulanno oo aanu meel isaga soo saarno. hadafka ugu horreeyey oo loo sameeyey puntland loo sameeyey sanadkii 1998 hadafka ugu horreeyey taasu ahaa in inagu aynu isku maamulo. waagaas waddanku dagaal buu ku jiray, burbur buu ku jiray, jajab buu ku jiray. go-aan waxaa lagu gaaray inta laysu yimaado oo la tashado dowlad goboleed aanu ku badbaadno, danaheenna aanu ku fushanno inaanu samaysanno. arrinta ugu horreysa arrintaasi ahayd. arrinta labaad waxay ahayd qarankii soomaaliya, inagu haddaynu gobol nahay, gobol baa nahay qaranka, intasi kale waa naga maqan yahay baadigoobka qaranka soomaaliya si aanu u baadigoobi lahayn oo aynu isugu xilmi lahayn oo dowladdii soomaaliya ay u cagadhigan lahayd salkana loogu dhigi lahaa, midnimada loo aasi lahaa ayuu ahaa. labadaas arrimood ayaa puntland loo aasaasay. wasiiraddii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska caasho geella diiriye oo iyadana ka mid ahay siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa iyadana ka hadashay. marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan una hambaryeelno soona dhowrayno musharax cabdidaahir maxamed yuusuf, musharax soo dhoweyn. cabdidaahir maxamed yuusuf yey ayaa dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa, waxauna ka mid noqonayaa musharaxiinta ku sugan gudaha dalka. qase maxamuud saal, telefishin qaranka soomaaliyeed, gaalkacyo.